Deputy Prime Minister, ladies and gentlemen, it's a pleasure to see everybody here. Welcome. waxaad ku soo dhawaataan marwooyin iyo mudanayaal Somali conference ee ka dhacay London. Waxaan ka hadli doonaa horumarinta Soomaaliya, waxyaalaha Soomaaliya soo horumar, dhibaatooyinka Soomaalida ka hor yimaada. waxaan soo dhaweynayaa ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka Soomaaliya ku soo dhaweynaya inuu ka hadlo halkan. Waad mahadsantihiin. Subax wanaagsan. waxaa aad iyo aad qiimo igu leh inaan dadka shacabka ee Soomaalida waxyaqabadka sidii ilaa 1991 Soomaaliya waxaa dadka aad u caawiya ama wadda Soomaaliya ku soo Soomaaliya qurba joogta ah ilaa haddana inay imaaratay Soomaaliya hanta galis fiican ay ku samaystaan. Taas waxaa ku dheer waxbarasho iyo aqoonta iyo xirfadii inay ku gudbiyaan waddankoodii, inay maaragtay hadday noqoto siyaasadda, hadday noqoto dhinacyada ganacsiga, hadday noqoto dhinaca waxbarashada iyo horumarka waddanka, dadka Soomaalida ee qurba joogta ah waxay aad iyo aad ay u waddanka u horumarinayaan. Soomaalida ee qurba joogta ah waxay si fiican u difaacaan dalka Soomaaliya qiimeynteeda iyo horumarkeeda bay aad iyo aad u waxayaan. Waxaan rabnaa in aan anagu Soomaalida dibadda joogta ee qurba joogta ku nool in aan soo jiidano haddii iyo waxbarashadooda inaan waddanka ku soo dhaweyno, oo dowladduna waxay samayn doontaa in ay dad badan oo howlaha ay u fududeyso inay dowladdu sharciyo howlaha u fududeeyo inay sameeyaan. dadka shacabka ee Soomaalida inay meelaha badan inay Soomaaliya ay ka horumariyaan, sida dumarka oo kale, caruurta oo kale. Dumarka Soomaalida waxay ahaayeen lafdhabarta dhaqaalaha Soomaalida markay rag ayna shaqayn jirin. Dumarka ayaa guriga soo gelin jiray dhaqaalaha. Soomaalida dumarkooda waxay ahaayeen kuwa haddii noqon lahayd xagga businesska, haddii noqon lahayd xagga horumarka kale, dad Soomaalida ugu horreeyay ahaayeen weligood. Lix meelood oo kabinetka ka mirsan bay dumarka Soomaalidu hayaan dowladda hadda jirta ee Soomaaliya. Dumar badan oo Soomaalida waxay abuureen shaqooyin iyaga ay naftoodu abuureen, iyo ay dadka kale Soomaalida u abuureen.
qaar ka mid ah waxay noqdeen dad shacabka iyo hormarkooda u dooda ama hormarkooda ka taliya dhalinyarada Soomaalida meelaha ugu muhiimsan ee hadii noqon lahayd shaqaalaha hadii noqon lahayd dawladda way aad bay ugu jiraan dhalinyarada Soomaalida waa meel muhiim ay kaga jirtaa dawladdan cusub ee Soomaalida aadi aad baad u mahadsantihiin in aad Soomaalida aad soo aadi aad u mahadsantihiin aad dhegaysteen warka aan bixinay ra'iisul wasaare aadi aad baad u mahadsahay waxyaalo aadi aad u muhiim ah aad ka hadashay oo in aan waqti dheer siin u baahan in aan arrimahan aad ka hadashay sawir waxaan rabnaa in aragno Soomaaliya oo mar ay ka jirro waxaan u baahanahay kale inaan fakarno caqabadaha ina hortaagan ee Soomaaliya hortaagan soddon sano ilaa Soomaaliya dawlad la'aan waxyaalo badan aadeen noqon lahayd dad maaragtay dhibaatooyin badan baa Soomaaliya la soo darsatay haddii noqon lahayd abaaro haddii noqon lahayd xagga muxuu ahaa burcad badeedka haddii noqon lahayd xagga muxuu ahaa dhibaatooyin badan ee Soomaaliya hadda la darsatay dhibaatooyinkaasna inaan iska indhatirno maaha inaan aan ku darsano way marka xalka aan helayno waxaan aad iyo aad also aan ognahay in Soomaaliya ay dhibaato ka jirto ah sida ma aragtay qofka sida Al-Shabaab oo kale ay dhibaato security ay u keento markaas waxay u baahan tahay 2 milyan oo Soomaaliyeena dad dalka dibadiisa ayay joogan oo ay meel u baahan in hadda la dejiyo si ay naftoodii dadku horumar u sameeyaan marka waxyaalahan oo dhan baa u baahan inaan saxno aan dawladdan iyo hawsheedana horumarino dib caqabaduhu aad iyo aad bay u weyn yihiin innaka oo dhanna inaan mid kasta qof kasta meeshiisa uu ka ciyaaro bulshada uu kaga jiro si uu aan uga gudbo caqabadaha ina hortaagin shirkan waxaan qabashadiisu waxaan inaan aqoonsano meesha aad kaga jirtaan Soomaaliya meesha aad kaga jirtaan inaan aqoonsano kadib si aan uga gudubno caqabadaha aan xal ugu helno ininka kow ka ah muhiimka dadka caqabadaha laga ka gudbin kara Soomaaliya waddankan Ingiriiska dowladda arrimaha gudaha iyo kuwa dibadda in ay horumariyaan Soomaaliya haddii noqon lahayd dhinacyo badan inay ka caawiyaan waddanka Soomaaliya baa ka go'an dadka Soomaalida lacagta ay diraan ee xawaaladaha ku diraan waxay ka badan tahay waxyaalaha kala dhanay Soomaaliya soo gala dadka qurbo joogta Soomaaliya hawlo badan bay ka qabtaan sida inay hawsha ay geliyaan muxuu ahaa dhaqaalo haddii noqon lahayd siyaasada inay ka ballan ay ka qaataan dad badan oo Soomaalida ka mid ahna oo ama ha ahaato kuwa dawladda ku jira ama kuwa lacagta daraya ama kuwa baalkita waxay ka mid yihiin waa dhalasho British ah waa dad British ah oo waddankan u dhashay oo Soomaaliya dawladduna inay noqoto dadkaas waxay meesha u joogaan dadka waxay inay u joogaan dawladda inay ay su'aalaan marka waxay kastoo sameynayaan si ay dadka iyo dalka ay wax ugu qabato dawladda had joogta dumarka inay ka qayb galaan siyaasadda Soomaaliya aad iyo aad bay muhiim u tahay dumarka marka ay ku jiraan dadka meesha go'aanka lagu gaarayo dawladda iyo dadka dhan
وحي هرمر وتحي إن أي معرفة ودنك سومالي هرمر أي نقطة مركا دمر كمهم وي أرنتو ذا إن أي إن أي إن أي كتش أو حال هذه أدو فرحسانة هاي إن عن إن عن ودنك إنجليزكو أد إن أي أوسيان لا أما بقى على أي كو هول جالان how dood aan mashruucyada ay ka wadaan kuwan dawliga ahayn ee dumarka iyo hawlaha iyo dhibaatooyada ka jira Soomaaliya kuwa kamidana ay maanta meeshan joogan aan kuwa kale organizationada meeshan maanta joog kamidana waxa weeye kuwa dad dhibaateysan oo farabadan Soomaaliya caawiya marka dadkan shacabka horumarintooda wadanka inay qayb muhiim ah ka qaataan aad iyo aad aan ugu dhiirigelinaya farxadna ay tahay waxaan aad iyo aad aan u rabnaa in ay aan aqoonsano shacabiga dowlad organization-ada shacabiga ee wadanka Soomaaliya ka qayb gala sida kuwa maanta halkan joogo kala kuwaas oo waliba u ogolnahay in ay sii socdaan ay wadanka hoos horumar u sii sameeyaan anaguna aan iyaga ninkani support gareyno si aad wadanka Soomaaliya ay horumar si fiican ay u gaadho waxaan la rajaynaynaa in Soomaaliya ay wadan ay noqoto degan oo aad iyo aad qof kasta oo Soomaali ah oo ku raaxaysto oo degan oo umadiisa isagoo ku dhex jira qof kasta oo Soomaali ah oo ku dhex jira oo daacad iyo cadaalad ay ka jirto inay noqoto baan aad iyo aad u rajaynayaa inay ka dhacdo maantaana shirkeena waxaan rajaynayaa in uu noqdo shir maaratay mira dhalin leh waxaan wada mahadcelinayaa dadka meesha jooga dhan iyo kuwa gaar ah magacaabay waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan arko dadka shacabka Soomaaliya meesha kasoo qayb galay ee ka shaqeeya dowlad meelaha kala duwan ee Soomaaliya dadka badan ee shacabka Soomaaliga ee dibadda ka jira ee wadanka ku noqonaya aad iyo aad bay meelo badan muhiim ah ay ugu hayaan dadka shacabka Soomaaliya iyo Soomaaliya dawladda dhexdeedaba 6 milyan oo Soomaali ah baa u baahan in ay maareeyaan caawimaad la siiyo oo dhibaatooyada ka soo gaada abaaraha hadda taagan UN si hawl badan bay ka qabatay doorkan door aad u ciyaar aad u dheer bay ka ciyaartay laakiin hawsha taagan ba aad iyo aad u weyn dad badan oo Soomaalida ah ba waxay intay u qaateen isxil qaameen hawshan inay si fiican ay uga soo horbaxaan ama ay doorashada u talagal lahaayeen in ay waxaysanto ku talagalay oo dadkaas oo dhan tan hawsha ay qabteen waxa ugu muhiimsan ee ka helnay Somali Conference London waa in laga helo isku xaysi ama isxoogsada dadka Soomaalida ee dawladda ku jirin ay ka shaqeeya Soomaaliya in ay is caawiyaan si ay u hawshan iyo caqabadooyinka Soomaaliya haysta ugu gudbin lahaayeen dadka shacabka Soomaalida iyo dadka kale in ay si ay maareeyaan hawshooda ay u fiicnaato waa hawlaha aan halkan isku nimaadnay
dhinac kale ba in ay wada socotaan hadii noqoto dhinac dawladda iyo dhinac kale ee shacabka shacabka wada in ay aad iyo aad muhiim u tahay waa waxaan maanta isku nimid aan meesha u joogno inaan NGO-gas inaan annagu aan hawlshan si fiican aan u qayb dhigno aan caawin siino si ay u qabtaan ama caqabadaha uga gudbaan hadda Soomaaliya ay taagan tahay taasu kaliya waxaa inay dadka maaragtay shacabka ee ummadu wax qabato ee dowladaha shacabka ee baalka ay u qabtaan ummadda waxaa ka muhiimsan waxaa muhiim ah in aynan noqonin sharci kaliya inay ahaatee in ay helo wax dhiirigelin iyo hawshaas wadideeda ku tabarta ku garab taagan maanta waxaan halkan niga fadhiyaa inaan qof kasta fikraddiisa arko si uu xaysmi lahaa inaan horumarka iyo caqabadaha inagu taagan aan ka warbixino qof kasta fikraddiisu aad iyo aad bay muhiim u tahay waana soo dhoweynayaa qof kasta fikraddiisa hawshaas maanta inaan sameyno sida aan bal isku dayi lahayn inaan u kordhino dumarka inay ku dhex jiraan siyaasadda ay dhistaan muxuu ahaa inay dumarka Soomaali ay dhisaan meelaha muhiimka ah Soomaaliya ee hadda u baahan tahay haddii noqon lahayd xagga nabadka haddii noqon lahayd xagga kale muhiima inay Soomaalida dumarkooda ay dhisaan iyo dadka kale ee laga tabaruun yahay ee Soomaaliya jooga sida caruurta dhalinyarada iyo dadka kale ee aadka u yar ee Soomaaliya degan dadka badan ee Soomaalida dhalinyarada ah ee ka tahriibaya wadanka ee u soo baxaya dibadaha ba waxa u baahan tahay arintaas in arin wax laga qabado baado waxyaalo badan in dadka loo qabto dowlad shaqeynaysa caafimaad iyo waxbarasho in loo sameeyo oo wadankaasu ay hawshooda horumar badan ay ku sameeyaan hawshaasuna ay noqoto dad sida ay u degi lahaayeen ee loo yareyn lahaa dadka soo tahriibaya ee wadanka soo baxaya dibadaha u baxaya Soomaalida dowladdeedu waxaa u muhiim ah aad iyo aad ugu muhiim ah in dadkeeda dibadda qurba joogta ay si fiican ay wada shaqeyn u lahaato sababtoo ah hadday wada shaqeynta yeelato dhalinyarada joogta wadanka iyo kuwa dibadda jiraba hawsha Soomaaliya caqabadaha haysata way ka horumari karaan aad iyo aad baad u mahadsantihiin in ay Soomaalida hawshooda horumartana waan rajaynayaa aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhageystihii waxaan ku soo dhaweynayaa in aan School of Oriental Africa Studies inaan ku soo dhaweeyo inay jeer gareyso shirkan qof kastana fikraddiisu waa muhiim inuu dhiibto waxaa weeye dadka dowladaha aan ahayn ee Soomaaliya hawlka hawlgalaya iyo dadka dibadda jira Soomaaliya sida ay hawshan ay u wada lahaayeen baan ku waxaynaynaa insha Allah meeshan hawsha maanta ka dhacaysa waxaan hadda presentation noo sameyn doonaa dadka waan maqlay si fiican inaan shan daqiiqo haysto baan ku isku dayayaa inaan hawsheeda soo gudbiyo
وحان كهل دونا توبك عن مانتا كهل أما عطب كان كهل دونا مانتا وحاوي داتك سوما داتك دبدا جرا سيدة أي حوشة أي داتك ماش ودنك جوغة يهور مركودة أي وقيب قادن لحايا حوشة سان كهل يا وادد دباتيسن داتك ان كتغي ودنكو دي ملك لأ آذية ان and in of migration ku ama wadanka laga tagay wadanka la aadayo waa wax positive aba amisanta shirkada caalamiga ah and qaxootiga aan u shaqeeyo anigu saase amisanta ay and anigu waxaan si aaminsanahay anigu waxaan ahay qof qaxooti ah konton sano ka hor waxaan ku degay konton sano ka hor Australia anoo wax lacaga iyo waxba haysanin adoo qaxoonti ah waxaa weeye waxa ula badan oo aan isleeyahay waad ku dari kartaa wadanka aad u timid iyaguna wadankuna laftiisa aniga xaggayga ku dari karo nolosheyda baan la kulmay markaan Australia tagay waxaan rabaa inaan eego saddex meelood oo dadka Soomaalida ee qurba joogta ay wax ka qaban karaan marka dhibaatada ay jirto ama marka ay rabo horumar in la gaaro marka koobaad waxa weeye dadka dibadda jira waxbarashadooda iyo aqoontooda iyo xirfadooda dad wax ku qaban kara oo wadanka wax ka qaban kara weeye markasta oo wax dhacaan dadka ugu horeeya ee u soo dhawaada ee waxqabadkooda ugu horeeyo waa dadka dibadaha jira ama qurba joogta meel kastoo adduunka ka joogto wadankooda qurba joogta ugu horeeya dadka dhibaatada wax caawinteeda isku daya inay sameeyaan khibradanadu waxayna tustay ama inta aan la soo darsayna arrintan waxayna tustay dadka dibadaha in ay ama qurba joogto inay hawlo badan ay ama ha noqoto in ay noqoto dhibaatada markay dhacdo sida Bosnia oo kale Iraq Serbia wadamadaas oo dhan waxa ama iyo Soomaaliyaba dad badan oo dibadaha jira inay hawshooda ka qaba dadka dibadaha jira talabaad ee aad iyo aad ugu muhiim yihiin xagga dhaqaalaha sida waan ogeyna dadka qurba joogta jooga adduunka dhan markii lasoo darsho 100 billion bay lacag dhan ay u diraan wadamada dadka qurba joogta oo dhan adduunka markii laisku daro hawshaas marka waa hawl aad iyo aad muhiim u ah inaan ka hadalno dadka dibadda qurba joogta lacagta ay bixinayaan ama ay geynayaan seebaan isku daynaa in ay waxqabad fiican lacagtaas iyo meeshay mari lahayd seebaan sameynaa sida ugu fiican ee ugu quruxda badan ee ummadda ku gaari karto ummaddan wax u qabata dadka qurba joogta ah waxaga dhaqaale gelisa ama ha noqoto dhaqaale gelgelinta waa dad aad iyo aad u muhiim ah markaas dadka dibadda qurba joogta in waxay u baahan yihiin qurba joogta iyo dadka dhulka jooga in ay is aaminitaan la helo seebaan isku daynaa in aan helno dad hawsha ay qalbi fiican inuu u bedelmo shay fiican oo waxqabad leh
oo qalbiga wanaagsan ay dibadda leeyihiin ama lacagta ay keenayaan aan lacagta ay rabaan inay helaan seeban isku day karna inay sameeyaan aan seeban isku day karna in aan abuurno meel ay dadka qurba joogta iyo dadka dalka jooga wax barashadooda iyo aqoontooda sida wax isku kala baran lahaayeen in aan abuurno ta kale marka xagga su'aalaha badan seeban isku dayi karnaa dadka qurba joogta iyo dowladda in ay horumar cusub ay uga keenaan waddankooda howlaha seeban uga shaqayn karnaa su'aalahaas muhiimka ah baan rabnaa inaan ka wada hadalno waxaan ku soo dhoweynayaa dad la hadli doona waxaana rabaa inay 3 daqiiqo ka badan aynan hadlin markaas dadkaas baan hadda ku soo dhoweyn doonaa saara shuwaac oo ka timid dadka dibadaha qurba joogta dibadda baan ku soo dhoweynayaa subax waxaan ahay anigu saare sharwac waxaana ka socdaa qurba joogta dibadda dadweynaha soomaalida dibadda marka waxaan anigu aan matalayaa dadka soomaalida qurba joogta oo dhan waxaan qurba urur hadda cusub oo 2014 la helay qurba joogta soomaalida waxay ku kala baahsan yihiin dunida meelahooda badan waxaan isku daynay inaan meelo badan aan dunka kaga furno inaan ka furno sida Maraykanka oo North Carolina Virginia meel baan ku leenahay Minnesota meel baan ku leenahay Canada waan ku leenahay North America oo dhan waan ku baahsannahay meel UK wax baan ku leenahay Australia qayb meel baan ku leenahay markastana waxaan isku dayaynaa inaan sii fidno oo meelo badan inaan Soomaalida qurba joogta aan isku dayno inaan la hadalno ama aan waxa koobaad ee rabno dadka Soomaalida waddan kasto ay ku nool yihiin inay noqdaan dad waddankaas dhexgalay oo waddankaas horumar ka sameynaya inay noqdaan taasa noogu muhiimsan ajendahanaga koobaad wax badan baan isku dayna inaan Soomaaliya aan wax siino oo dadka isku dayno inaan dadka Soomaalida horumarkooda iyo hawshooda aan ka shaqeyno ta koobaad aan isku dayna inaan horumarka ka sameyno waxaa ka mid ah in aan dadka noqonaya ee Soomaaliya u noqonaya ee wadamada qurba joogta ka tagay inay xirfadooda iyo aqoontooda waddankeena wax ugu qabtaan waxa aan hadda waxa dadka Soomaalida waxay dhalinyaradooda waxbarashada waxay gelayaan jaamacadaha adduunka ugu qatarsan waxaan ku tartamaynaa shaqada waxaan ku tartamaynaa meelo badan businesska hawlo badan baan Soomaali ahaan ku tartamaynaa marka oo wax aad u fiican waxyaalo badan oo arintaas la xidhiidhana waan aad baan ugu faraxsanahay dadka wadamada aan ku noolahay qurba joogta inaan wax fiican noqono tan kale inaan waddankii wax qabad inaan u soo dano maxamed diini baan haddana kusoo dhoweynayaa waad mahadsan tahay waxaan rabaa inaan mahadcelin u sameeyo dadka shirkan soo qabanqaabiyey
dowladda Soomaalida iyo cid kasta oo meeshan ku jirta maanta waxaan rabaa inaan mahadcelino. Waxaan dhibaatada jirta waxa weeye qof Soomaaliya markaad waqti yar siiyo inaad wixii muhiimka ah ka hadlo way adag tahay. Waxyaalo ma ka hadli karno, wax kasta kama hadli karno dadka qurba joogta Soomaalida, dadka qurba joogta waxa weeye macnaheedu dad xirfad leh, xirfad iyo business iyo qurba joogta waxay tahay waa horumar. Dadkii Soomaalida Soomaalida dhibaatada haystay, dad Soomaalida horumarkeeda ka shaqeynaya inay yihiin baan macnaheeda aaminsanahay. Qurba joogta Soomaalida inay tahay horumar dadka Soomaalida ay u tahay iyo dowladda Soomaaliya. Waxaan anigu hogaamiye ka ahay 4 sano u dambeysay Muqdisho aan joogay, Soomaaliya oo dhanna waan tagay, wadamada u dhowna waan tagay. Dadka Soomaalida businesska ugu fiican leh waxa ugu badan waa dadka qurba joogta ah, dadka waxbarashada iyo ku dhex jira culimada waxbarashada ama macalimiinta, waxaas inay intooda badan ka yimaadeen dadka dibadaha ay yihiin. Dadka dowladda wada laftigoodu dadka ugu badan waa qurba joogta. Madaxweyneheena wuxuu ka yimid qurba joog weeye, ra-iisul wasaareheena waa qurba joogta, kan hadlaya baarlamaanka hadla waa qurba joogta. Marka qurba joogta ugu badan dadka Soomaaliya dibdhiskeeda ka qaadaya. Dadka Soomaalida kusoo noqonaya qurba joogta Soomaaliya kusoo noqonaya ma aha dad inay ka qaataan Soomaaliya waxa, ee waa dad inay siiyaan Soomaaliya wax siiyaan oo horumarkoodana ka taliyaan inay ahay tahay. Dad badan oo Soomaali ah wax badan bay keenaan oo dibadda ka keenaan oo Soomaaliya ay la geeyaa, sida Maraykanka oo kale ama ha noqoto dawada caafimaadka ama waxyaalo badan oo kala duwan ba Afrikaba. Wadanka Soomaaliya qofkii ku noqda dadka Soomaaliya ku noqda wax badan oo business ay samayn karaan baa jirta oo Soomaaliya laga samayn karo iyo wadanka ay ka yimaadeen ee qurbaha ah. Dadka dhibaatada ugu badan ee Soomaalida haysata waa xirfad la-aan. Xirfadaas in la kordhiyo baa aad iyo aad u muhiim ah. Dadka ah professionalada kala duwan ah ama ha noqoto macalimi ama waxyaalaha ka noqoto, waxaasoo dhan Soomaaliya aad bay uga liidataa. Marka arintaas sidii loo waxayn lahaa in laga hadlo araba waqtigii uga dhammaaday, waad mahadsantihiin. Cabdi Caadow baan ka hadlaha, wuxuuna ka socdaa ururka qabyaala dararka. Waxaad kusoo wada dhawaataan inikoo dhan kusoo dhawaada. Waxaan la shaqeeyaa dad badan oo Soomaali ah oo refugi ah. Waxaan orto u ahay advisor Soomaalida migrationkeeda Sweden. Dadka Soomaalida ah ee waalidkeena lacag badan bay dhineen, hadda anaka weeye inaan anaku dirno waxbarasho iyo aqoon inaan Soomaaliya u dirno. Miinan dooran inaan Soomaaliya kasoo tagno, laakiin maanta doorasho waxaan leenahay inaan Soomaaliya ku noqon karno. Hadda anaka isku xiran dadka Soomaalida, anaga isku wada xiran social media dhexdeedan isku wada xiran, waxaan isku dayeynaa Soomaaliya inaan horumar ka isku dayna isku sameyno.
abaaraha Soomaaliya inaan wax ka qabano platformada online-ka aan isku dayno inaan hawlo badan oo maaragtay horumarkaas aan kaga gaari karno abaaraha aan sameyn dadka qurba joogta Soomaaliya waliba khaas ahaan dadka Soomaalida aniga abaarahan aad iyo aad uga hawl qaatay dad badan baa waxaa la leeyahay dadka dhalinyarada Soomaalida waa beri waa dadka Soomaalida horumarin doona dhalinyarada Soomaalida laakiin ma nihin maanta kuwa horumarinaya maanta ka shaqeynaya inaan noqono waa rabnaa aanan nahay waana aad iyo aad u mahadsantihiin. Hadda waxaan ka soo maqlaynaa Deeq Afrika baan sugaynaa inuu hadlo. Dadka meesha jooga oo dhan fursad fan baan ka socdaa. Waxaa abuuray haddana wada dad Soomaali ah fursad fan dad waxa Soomaalida lacagta ay dirto waxyaalo badan oo tusaale ah jirta oo lacagta dad badan oo Soomaali wax qabad ah jira sida Somali Faces caawi abaaraha online platform badan oo laga create gareeyo oo isku xiraya dadka Soomaali jira iyo dadka dibadda jira dadka badan wax isku day inay qabtaan waa wax yar bay ka helaan dadka dibadaha jira inay lacag ahaan ay ku galaan marka fursad fund waxaan isku daynaa inaan horumar ama dhaqaale xaggeysa dadka fikradda wadaagsan wada ee Soomaaliya lagu horumarin lahaa aan inaan siino dadka Soomaalida qurba joogta waa xirfad iyo aqoontooda inay dib ula noqdaan oo ay lahaadaan ay ka qayb noqdaan Soomaaliya horumarkooda iyo hawsha Soomaaliya sida loogu horumarin lahayd iyo waqti dheer ama fikrad dheer sida loo horumarin lahaa qurba joogtu meel muhiim ay ka tahay annaka waxaan isku daynaa inaan horumar sameyno oo isku dayno xagga horumarka dhaqaalaha inaan dhalinyaro badan oo business idea wata aan soo saarno aan hawshaasna ay noqoto hawl iyadoo socoto oo inaka naga timaada aanan naga noqon keliya wax dadka kale ka timaada ee Soomaalida caawin ahaan u timaad inaka dhexdeen inaan kaelno aad iyo aad badan u mahadsantihiin. Qofkii ugu dambeeyay hadlay Yasiin Mariam baa hadlay. Waa mahadsantiin dadka meesha jooga meesha dhan. Ani Mariam Yasiin baa. Dadka qaxoontiga iyo caruurta xuquuqdooda baan u ahay envoy. Waxaan rabaa inaan mahadcelin iyo qiimo inaan u diro waddanka Ingiriiska ee shirkan qabtay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan joogo maanta halkan. Anigu waxaan ahaa qorba joog waddankii maanta wax ka qabanaysa. Anigu waxaan ka imid waddanka Talyaaniga. Halkan maanta joogitaankaygu waa aad iyo aad buu muhiim u yahay. Qurba joogta iyo dadka isbaalka inay aad iyo aad muhiim u tahay ilaa boqol ka badan oo dadka Soomaalida ku jira siyaasadda inay ka yimaadeen dibad marka waa muhiimkeed waa fahmi kartaan dadka qurba joogta Soomaalida muhiimka u leedahay qurba joogtu waxyaalo badan bay horumarka tagtay ee ka dhigtay hawlo badan bay ka qayb qaadatay waxaan laakiin hadda rabaa inaan ka hadlo wax aad iyo aad muhiim ah
and initiative ko had and kale yarkii naga hore fursad fin and iyo sidee ay u and ay u fiican yihiin iyo xawaaladaha lacagta diraya hawsha muhiimka u tahay and ama guurka ama and muxuu aqoontigu markii and la maamul fiican la sameeyo inuu wax fiican yahay oo wax xun u nahay قرب جوته وحب دق عليها قوّدنا ككوب عنتي سؤادي أدي مهم وقتها دتك دولة الصومالية أدي أدي مهم وط دولة الصومالية ذا سفي عم بحرير ولا لا هاي قرب جوته الصومالية ذا and hadeen qolada dhaqaalaha inay wadanka galiyaan si ay u abuuraan shaqaaleen shaqo ee badan dadka Soomaalida dhalinyaradooda ay ugu abuuraan dadka ma qaxootiga bixi lahana way arintaas uu inay joogan wadankooda bay kalifaysa sababtoo ah dhalinyaradii meel ay ka shaqeysatay bay wadankii ku leeyeen aan garoobay markay isku yimaadeen dadka dawladda iyo shacabka aan dawladda ka mid ah ka shaqeeya hawlaha bulshada aan waad 2012ka aan garoow hawshan ka bilaabay maanta meeshan joogno waad arki kartaa inay tusaale fiican u tahay haddii dawladda iyo shacabku isla shaqeeyaan oo ma aragtay aan hawsha isla shaqeeyaan isla wadaan in ay horumar badan ay u tahay aan qurba joogta aan hoggaamiyuhuuda in ay noqdaan aan kuwa horumar wadankooda u wada oo wadanka intay ku noqdaan oo ka qayb qaadan karaan aan inay dadka heshiiskoodi aan sababtoo ah wadamada ay ku noolaadeen ama dhaqamada guud kala duwan ay ku soo noolaadeen haddana way soo noqon karaan aan qabiilka iyo qabyaalada inay si kala ka duwan dadka wadanka jooga ay u arkaan mudanyaadi mar weyn waxaadii ogolaataan inaan soo aan ku soo gabagabeeyo forumka maanta aan fadhino iyo kan berri aada waxa ugu muhiimsan ay kaga hadlayna labaduba inay noqoto dowladda iyo dadka qurba joogta ah in ay xidhiidh aad iyo aad u adag oo noqdaan dad saaxiibo ah ku ah in ay horumarka Soomaaliya iyo wadanka dhinacyadiisa badan ee kala duwan in ay wax ka qabad fiican ay yeeshaan soo dhabe heshiiska Soomaaliya in ay wax ka qabtaan inako gacmaheena ishaysana dadka laga tara badan yahay iyo dumarka dadka ugu badan ciyaalka dumarka dadka laga tara badan yahay dadkaas oo dhan waa dadka dhibaatada ku dhibaataysan marka qurba joogta iyo dawladdu hawlaha inay iskala shaqeeyaan u baahan tahay hawlahaasa ka muhiimad aad iyo aad badan u mahadsantiin aad iyo aad baan u mahadsanahay dawladda meesha ay ku dooratay marka waxaan hadda furaynaa inaan wada munaaqashono oon hawsha ka wada hadalno waxyaalo kala duwan aan ka wada hadalno marka taasan hadda furi doonaa dadka qurba joogta hawlaha ay waxyaalo badan baa la taabtay markaas waxaan ka hadalnaa qurba joogta sida ay haday noqon lahayd abaaraha hawlaha kale ee qurba joogta qabatay waxay hadda laga hadlay bay soo gabagabeynaysaa waxaan maqalno kale dad badan oo kala duwan maxaa dhiman oo inaan qabanno u baahanahay insha hawlahooda hawlaha inaan ka hadalno qurba joogta iyo sida hawsha ay wataan aad iyo aad baan mahadsantiin waxaan rabnaa
ولي حاشم كما قالنا فيلان وان مهتسنتين ومعي ولي حاشم الله وحان اها جورناليست كشقي ان فيلان دور اريبا ربا انا كدهو and dad badan oo Soomaali ah oo wadanka Soomaali qurba joogta aan qurba joogtina kaantaan ka tagi aan toobare sida aan ay wariyaal iyo aan hawsha loo soo wariyo ay noqoto waxaan lana xiriir aad iyo aad u fiican wadanka Finland dawladda Finland waxaan isku dayna and how shanada and I wax qaban noqoto aan dawladda Finland aad iyo aad bin noqo caansa qurba joogto waxay qurba joogto waxay u baahan tahay in ay haysahay in ay hesho dawlad hoose oo wadanka joogta oo rabta in ay caawiso oo hawshaasna u fududeysa qurba joogta inaan helno dad isku xiriir leh dadka Soomaa waxaan u baahanahay inaan hawlo badan hawlahaas ka wada shaqeyno qurba joogta muhiimka ay leedahay in aan fahanno aan hawshaana aan wax ka qabano adiga baa mahadsantiin gacantaada taag haddaad u baahan tahay inaad sheegto sidaan ku arkayna ambassadorka Finland baan rabaa inaan weydiiyo وأنا هاسنتين تبتي بنايس غريزو زارف حينك وأنا ما هاسي وما هاد علنا يا وزيرك أرمها الدبادة فيلان وحان قلها هذا لنا دادك صومالي ذا سيد وحان وصومالي يوصو هورمارين لحايان عم يوصو لسي لحايان مركا هاولو بدن وكل الدوان بان سكو دينا أنخو فيلان دولد أه أو سيد ولي حاشي أو هدو غهل ليو غالة سوان عاونة مهمك قربة جوكتو آذي أدبيو وينتا qaxooti ururka caalamiga qaxootiga adduunka waan la hadalnay waxaan hadda waxaan ka waxaan ka bilownay Soomaaliland haddana Soomaaliya dhinacyadeeda meelaheeda kala badan waan ku fidnay inta aad soo socono 10 badan baan ka baranay Soomaali filan waxay rabaan in ay ka qayb galaan dadka Soomaalida dib u dhiskooda waxyaalo badan oo aad iyo aad u ciriiri abay ku shaqeeyaan Soomaalida aan wax badan oo kama helaan مركزتنا ما وح وح معناته فضود معها ضدن وان ترينينج بدل ما سينا انت الصومالي اذن قرب تشوكتا ان الصومالي يكون نغون aan waxa ugu muhiimsan ee qurba joogta aan u qabanno ee halkaas waa sida ay u gudbin lahaayeen aqoontooda iyo xirfadooda dalka Soomaaliya gudahooda wax kasta oo sameeyna muhiimka aan u soo aqoonta gudbinteeda iyo xirfada gudbinteeda baan aad iyo aad ugu muhiimsan
دولد الصومالي يدتك الصومالي تغير عاوية سيدتك اللغة اللي لها هاوشاس قرب شوكتا وحبرشة دي أقونت وغر مرين لهاين دتك الصومالي تشوغا محل كتا مقاعة مشي كتا مقاعة جواهر داهر وحانا هاي مدحدة صومالي صومالي داس فرانكا الصعودة وحان أدياد مهو مع سنة وقت فرصة على السيسان ودن كان UK هاوشن قبطي شركة قبطي كونفرنس تكسد حادوي UK قبانا يسو وحان أمسان نحي صومالي أهان نقول بشوك صومالي دا UK كون نول إنا يتاهي شيء أذي أذ مهم أه أه in our modern kind of well this is the Elena dad badan waxay ka hadleen waxa fiican ee qorba joogta ay hawsha ay qabanayso Soomaali hadii noqon lahayd xaga qorba joogta waxa ay ka qabanay Soomaali dhinacyada badan ee la taabtay maanta kamida waxaan rabnaa inuu noqdo waxyaalaha ka soo baxa shirkan inay noqoto dadka international ka hawsha inay noqdo hawl wax qabad dab ah oo la taaban kara ay yeelato oo Soomaaliya laga yeelo sida uu shaqayn lahaayeen dowladaha kala duwan ee caalamiga ah iyo dad qurba joogta Soomaaliya iyo dowladda وشكت صدح واحد عن هالكم سكودي أنا كشيعو صدق لنا محو هادو هادنا قلنا ودن كذا قال جلس كذا قال جلس كودن كا إيو وحتر كصومالية سيدا محو أبارها وحلو قبطو خلا تعسنا وطلبات إكوادا صدح ودوب إكوادا شقين كران صدح تتدحن وحوي وحبرشاد يعقونت سيد لو قد بين لها لو قد بين لها ود قرب شوكتا لو قد بين لها سوماليا دتك سوماليا دل يرد سوماليا شوكتا وح هذه أذبح بدن وقبت وحوي الحرفة يعقونت أي دتك قرب شوكتا أي هيان هذه أذبن أمها سنتين هذا الدكتور علي عيسى عبد بن كسر دويننا أدي أبو مهسن تهاي دت كمش شوطن أدي أبو مهسن هن وح دت ك شعب ك إيو قرب شوكت وح قمن لهاين كلية لغاها لما هي ومحا يقابن كران او انت هاد ايقابن اي كبدا قابن كران با مهيم اي لسوي ديو دادك صومالي دا نلوشو دا اما هرمركو دا دادك صومالي دا قرب جوكتا قعانتو دا كوچرتا مانا احتاسو انان وحكي قاضي انو dowladaha kala duwan ee adduunka ee Soomaaliya caawiya ee laakin waa arrin jirto oo dadka qurba joogta Soomaaliya hawshaas inay wadaan maxaa naga maqan oo qurba joogto ay qaban karta si ay wax qabadkoodu ay even waxay hadda qabanayaan si uga sii weyn u noqdo maxaa u baahan ana waxyaalo aan rabo inaan halka sheega jira waxyaalo badan qabanay anagoo xag aan waxaan ka socdaa horn of waxaanan eegnaa ama darist ku sameynaa waxa ugu muhiimsan ee ka maqan meeshan baan darist ku sameynaa darsad
وحيالة بدن أو عن مقام باتشر ماش أو مهم سن أي أي وحقاً كران وحقاً إن أي إن أي إن أي كبعيان ودن كسو وحسو وقفصن لها تاس بان مودا إن أي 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 وحقاً مهم أو تحت قبنا كسي وهم سن النقل نضعون سيدا سيدا ان لو هي لها ان معرته مخو مخو لو هي لها ان مخو ارن ان ودنكا او دن اما هن نقطه بيس ان لهلو اما هن نقطه ان ودنكا هورمركيس كلا لهلو اني انان هلو وخا او مهم واحد سومااليد دباته او وين هيستا وا دلنيارده سومااليد او بلا شقه ان waxa dhibaatada ugu weyn wada waxa way in dhalinyaradu ayna shaqo haysan waxay saameysay Soomaaliya muxuu aha peace keda waxay saameysay meelo badan oo Soomaaliya dhibaatada waxa ay noqon lahayd dawlad la'aantan wax iyo dadkan dibadaha soo aaday waxa soo dhan waxa saameyn ka ugu weyn kule dhalinyarada Soomaalida in shaqo la'aanta ah waxaan eeg karnaa sida wax Soomaaliya kaliya oo gaarna ma aha waa dad Afrika oo dhan la wadaagnaa iyo wadamadaha asiga waqtigeygii waan ka dheeraade marka waxaan rabnaa inaan ka hadlo waxyaala qabad dhab ah inaan ka wada hadalno oo waad mahadsantahay دكتور فاضل مفارح بحرم لحد هنا إنه كسو دواته وعندما سنتهي إنه هالقن إيسو قربة شوكتا قربة شوكتا سومالي دو أمباسدر ودنك أو سومالي أو أه إنه هالقن وحاوشو ذكر لي بنايان and dadka qurba joogta si fiican wadanka wax uu qaban qaba iyo si waxyaalo badan oo khaldan way u geysan karaan wadanka labadaba inaan ka hadalnaa fiican and qurba joogtu waxa koobad ee u baahan inay ka qayb galaan qurba joogtu waxa qayb in ka qayb galaan in ay si muhiim ah u qayb qaataan xagga dadka Soomaalida ay hawshooda u qabtaan oo maaratay wadanka si isku cafin lahaa isku saamix lahaa in wax ka qabtaan dadka qurba joogta waxaan u baahanahay oo kale xagga dawladdu in ay ogaanto oo in ogaato wax qabadkanaga in si fiican u aqoonsato dawladdu iyo dawladda wadamo meelaha kala duwan ee Soomaalida wax ka qabanaya inay aqoonsadaan hawsha aan hayno qurba joogta inay wadanka si fiican u kala baahdo oo qurba joogtaas wax eega oo hawshaas collect gareeyo ama hawshaas waxay ma hayno wadadan baa qabanay laakiin wax qabadkoodu waxay tahay ma ooga dad badan oo Soomaali oo xirfad iyo khibrad dheeraad leh waan u baahanahay taasna waxaan u baahanahay waxaan kala shaqeynay waxyaalo badan oo ama dhibaatooyinka haysta shacabka dad kala badan oo inaan helno oo dadka Soomaalida oo hawshaas wadada waan adeeg ma muhiimsantiin hal qof faaqi inaan dr mulki muuse rabaadan inaan ku soo dhawaay adeeg ma muhiimsantiin waxaan adeeg ugu mahadsan inaan soo dhawaysan halkan waxaan ahay physician Soomaali ka shaqeeya filan wadan Soomaali jaamacad Soomaali ka shaqeeya
صدنا إلى هذا السنة ودمس فيلن أنا كشقة أنا كشقنا صدنا إلى بس أنا فيلن فيلن عن أنا عن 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 ملك الصومالي كقارناي تعرفون واحد تصال أنه قنقرتا ده كلا إيرابي إن الصومالي حكى قبطان فيلن إن كقارتان تصال في عن لورا وحنا ودي سي وح عقبات أن يهري أغلمي كتة الصومالي إن تكون قدر وحيالا بدون عقبة دا تشيرا وحانا شرح دونا مركا وقت في عانا هستو إنا أنو صوماليا كون نقضو عقبة دوين بدون ويقهور تاقين با تشيرا إنا دوتكو فكرة دو دي سيئو فكران إسكب بدلان وقت دير بيقادة تا وحانا هاد كشق صوماليا باركي حاجة تاقي تشنت علم دا تشنتا تمام عاد ادي الدو ما سنتين مستر إلود بان ربعنا بسوء دواي ادي الدو ما سنتين ادي الدو ما سنتين فكر دوهين اتصو ودى تشيد السين and one أدي أدنو فرح سنة هاي and فكرة دينا سليم كيسو شيء ديسين and أدي أدنو يفرح جل نسا and إن أفريقيا تين and إن تيم إن شركة صودي عارنا أو كونفرنس يجي صدحات إن أنا كوقبناء and صدوم ودم بقى قيب كسو قيب جلية طبعاً تضطرن أو كسر على نن governmental organization بقى كقريب قلة رئيس وزراء ودن كتب UK وها إلى سوق القابسة وحنك قادنا waxaan ka qaadanay break aan u diyaar garowga doorashada oo rais wasaaruhu iyo dawladdu ay ka qaadatay break labada maalmood oo conference uu socdo aad iyo aad baan mahadsantahay Laura inaad aad waxayso aad baan mahadsantahay inni ka dhawaad mahadsantayeen دولت انگلیس و بانک سعودا و حالا که وحنا که حالا نسشن کنار دبلابانه داد که سومالی دا استد او قیبگل هاین سیاست سومالی استد قیبگه کل دوونی بلشاد دومر کوکاله استد او قیبگان لحن سیاست سومالی وحنا وحنا کردم نه نقاط سومالی این نقاط کلی ادیاس برها لعک درد بسه نقاط وحکوین این نقاط and دولة الصومالية لأن يربطن تمر أو الصومالية أكو ترى تحسون وحياة تتوسّن إن نقاط إن تعيش دولة صور اسمها إسا أو كتر سن أو مثل إسا أما كتر كمثل إسا تذكر شعب كيسوم ود ودن كاستجن
سيدي بان ان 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 اسكودي كارنا ان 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 هاوشن ان هرمر ان او هاينو ان سؤاشا سارمان وي دو نو سيدي صومالا تبدا هاتشر قرب تشوكتا اي ودن كي ان ان سياسه دو كاكامان وقت وقتي وان خاغا وقدبرا عن سنة هاي ماركا وقتي ان وقتيين اكتا سفي عن تي في كارتان وقتيين ماركا وقتي اس اكتا ان شاء الله الله سياد اد هاوشا اد اوسو حيسان ان اوسو جبي جبين ان تيقا سالات بارابا ان اقصود دوايو هير ومن dadkii meesha jooga dhan ku soo dhawaada wadanka ingiriiska waxaan ka imid anoo waxaan ka imid dumarka maqal ururka la dhaho waxaan aan qabanay dad badan oo Soomaali aan isku keenay inay isku yimaadaan hal wada fadhiise inaan ka wada hadalno dumarka horumarkeeda iyo si uu horumarin lahaayeen wadanka dawladda Soomaaliya aan hawlahan ka wada hadalnay waxaan ka soo saarnay aan rabnaa in waxyaalaha aan rabno inaan dawladda iyo dadkeena waxa aan ka soo saarnay shirarkaas aan kala qaadanay shirubka saame waa in ay dumarku waxbarashada ku jirtaan dumarku inay ka mid noqdaan kuwa siyaasadda ku jira policy-gaasuna inay lagu daro dawladda policy-yadeeda oo hawshaas wax laga qabto in noqoto dumarku ku ugu muhiimsan ee ka waxaysma siyaasadda Soomaaliya ee hawshooduna noqoto mid taas ku lifaadan dawladdu inay ku lifaado sharciyadeeda ay soo saareysa dumarka horumarkooda sida ay dawladdu u waxaysan lahayd dadka Soomaalida dumarka inay noqdaan kuwa shaqeeya oo wadanka wax soo geliya at the same time inay noqdaan kuwa faamiligooda oo gurigooda iyo waxooda hawsta sida ay u create garan lahayd policies-ka noocaas u ogolaanaya waxaan u diyaarnahay inaan caawisaan hawshaasna aan wax ka qabanayo adeeg baa Cabdiraxmaan Aadan baan haddana u yeerayaa صباح وناكسن تاتك ميش اسكو يمي دان مهم كا مقعي و عبد الرحمي آدم وحانكو برتاي وانكو كوري سوماليا تاسو حتو سيدي ساينا سوماليا دهور مر لا waxyaalaha dhalinyarada ay keeneen maaragtay la yimaadeen fikradahooy la yimaadeen baan rabaa inaan dhowr wax ka dhaho dhalinyaradu la yimaadeen oo ah iyagu waxay isqabanqaabiyeen caawo walaal sideeda oo kale oo ah program ay dhalinyaradu la timid oo dadka Soomaalida aqliga u saaxiibka ay ku wada hadlaan dhalinyarada dadka Soomaalida dhalinyarada ee dadka sida dhalinyarada waxaan rabaa ولي حاشم هذا لو يريا
قرب جوكتا الصومالي دا فيلان جوكتا ادي اد ود دادك الصومالي سي واحد بحبادن بي اقاباتي اني سيدا اوصو قبع لهايد احاوشو اوصو قابان لهايد iyo dadka Soomaalida ee Soomaaliya jooga inaan hawl badan oo xirfad ah iyo aqoonta gudbinteeda aan yeelan aan dad inaan isku dayno dadka inaan bedelno dadka ay u fakerayaan waxaan halka ku arkaa Aadam Mataan oo saaxiibka ah oo ka socda ururka ka soo kala dagaalanka qabyaalada sidaan qalbi qabyaalada loola dagaalamay lahaa waxay ku tusaysaa in ururkaas oo kale muhiim yahay waxyaalaha soo badan ba waxyaaladan u baahan tahay inay fikrada bedelo aad iyo aad baan mahadsantahay and UN Michael ka socda ba hadda hadlaya ku soo dhawo Michael and صباح وناسن ادي ادنا وفر حسنا ان هلكن ان كسو قيب كالو ان لول كلميه لها ان وحان كسوودا ان سومالي جندر ايكويتي ان وحان اهيد دومركي كميدها ان اوركن هلي ان 10 كود ميد كميدان هاي inaan fikradda ama aragtida dheer ee 2016kan nidi markii hore haddana la fikradda dheer ee aragtida 2020kan nidi marka oo dadku waxay ku wada hadlay markaas 2016ka ariga and waxaan laga qabtay meeting movement sida waxaan ka shaqeynaysaa sida u soo samaysmay ururka uu shaqeeyo waxaan adi ad ummada Soomaalida adi ad Soomaaliya inay dumarka muhiim yihiin inay inay wax qabad muhiim ah ka qabtaan 9,000 oo Soomaali dumarkooda inay wadankii aan ka abuurno oo ururkan ka mid ah oo meelaha wadanka Soomaaliya kala badan ay ku kala faafaan waqtiga ka horeeyay doorashada waxaan weydiisanay inaan dadka odayaasha Soomaalida inaan dadka Soomaalida la abuuro odayaal dhaqameedka inaan aan inteena dumarku aynan xurmadooda u loose kareen waxaan damacnay inaan odayaashan la hadalnay election case uu dhacay haddii hadhow election kan laga gudbo oo loo gudbo qof kasta codkiisa dumarku way nacdoon doonaan laakiin hadda arintaas aan kala hadalnay dhaqameedka Soomaalida waxaan isku dayna markii labaad inaan dadka policy-da dawladda ay inay isku mid yihiin dumarka iyo ragguba dawladdana hawshada oo la ilaaliyo xuquuqda dumarka Soomaaliyeed in la abuuro shaqo dumarka ah ay employee
تمر كصوماليات وحاوي دتك إلى علنا ودن كان لف أبرد صومالي وآه وأرمر كصومالي ده وحوي أدي أد مهم يهاي إن دمر كهور مريان أو دمر كقاي بقعتان هور مركز أدي أدبان ضد من عاوي تولد الصومالي إن قعدته إن الحرير في عن لسمي الصومالي ده قرب تشوكتا إن عيد بدن كقاي بقى أدي أدبان مهسنتي نمك أحمد بام دولتك صعدت دولت من خيرا ودين لنا أدي أبو مهسنتين رئيس وزراء كحجينك أدي أدي وحنقول سلام يا سلام السلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قرب شوكتا إن أنا أرجع حل وحكة لأن قبلا كان وحيله قبلا كان أد بأبدان تاع وحيله بدن أكل دوم بقبلا كان مركا يعني حل مال كل يكسو كوم من قرب شوكت وحيله قبلا كان لكن سؤال هذا إن سؤال مهم كوحوي وحيله أكل دوم قرب شوكت قبلا كرتوا سدمان وق حاول وقفصا كنا ودن كسوه إن عيد يسكال بدن وحوقب وباهن أي وقبتان دقدت قرب تشوكت سي أيو برتن أو دتك ولا حد يلام بعشتة لكن دولتنا لفتي إن هذا حوشس قريب قريب تذا وك قاعدة نستعس ذا أي ولا هلان قرب تشوكت إن يحو إن قبض ودن قواح قريب تأوب بدن دمر كا إيو عرور تأوب بدن دتك نجا and qurb dadkaasuna inay kan mid noqdaan golaha lagu qaadanay fikradaha iyo sharciyada inay kan mid noqdaan baad aad muhiimsan yahay dadka qurb joogtuna waligood si fiican ay wadanka u caawinayaan haddana aad iyo aad inay uga sii kordhiyaan oo u waxayaan sida dumarka iyo caruurtuba dhalinyaraduba ay uga qaban waxa uga qabsan lahaayeen siyaasadda Soomaaliya oo joogi lahaayeen miiska laga go'aanka lagu gaarayo waxyaalaha shaqeeyay in ay dadkii tusaan hawshaas ay tisis fiican dadku saan si ay u dhiirigeliso dadka raba inay ka qayb qaataan dawladda iyo siyaasadda waxaan u baahanahay inaan hawsha ay meelaha laga hadlo dhan aan ballaarino dawladdu inay hawshan isku dayo inay aan hadalladan aan yeelan karno shacabka iyo dhalinyarada dumarka waxaas oo dhan inay ka mid noqdaan dawladdana inay inay noqdaan kuwa horumarka Soomaalida iyo dawladda ka mid inay noqdaan horumarkaas ay waxa isma waad maasantiin shan iyo toban daqiiqo haysanna inaan tada qof hada oo gacanta u taagtay جوانا بهذا حل لسه. هذه أبو مهسنتا رئيس وزراء كحجينكا يدتك على المشي تشوغا. وحنا قفكي كوبا وقفكي وحنا وحنا كل حجر قفكي كوبا كونفرنسي كوبا الصومالي اللي قبتي وحنا كوتشر دتك قبل قامنتيس كوتشر. وحبنا في عام بان مقلناه dowlad iyo shacabka ee qurb joogta ay wada shaqeyn lahayn waxa la badan oo muhiim ah ka maqalnay iyo siyaasadda ay u qaban oo dumarku uga qayb gali lahaayeen iyo dumarku say muhiim ugu yihiin dowladda inay hawshoodo ay dowladda horumar yeelato
aad iyo aad bay arrintan muhiim u tahay. Aan la wada hadlan, waxaan ognahay markay dumarku ay ku jiraan waddanka dib u dhiskiisa iyo dib u curintiisa inay tahay waddankaasu inuu waxqabadkiisu inuu ka fiican yahay waddamada kale aan dumarku ku jirin. Hadda waxaa aad iyo aad muhiim u ah inaan dumar badan iyo rag badan oo nambar fiican labadoo ka socda inaan halkan ku arko, laakiin waxaan u baahanahay inaan kasii horumarino arrintan oo dumarka ay aad ugu qayb galaan ka qaybgalka siyaasadda Soomaalida, inay dumarku aynan iyagoo waqtigooda gaarin inay guursadaan guur xoog ah. Waxyaala badan oo dumarka u diidaya inay horumar sameeyaan ama xagga ama waxbarashada noqoto ama xagga siyaasadda ka qaybgalkeeda noqoto, in waxyaalahaasoo dhan dadka dhalinyarada iyo dumarkaba in howlahaas in wax laga qabto baa waddankan UK aada ugu mashquulsan tahay. Dumar badan inay waxbarashada ay ka qayb galaan, waxaan ugu muhiimsanna waa taas, in dumarku waxbarashada ku jiraan oo dhalinyarada waxbarashada dumarka ay ku galaan. Dhalinyarada dumarka iyo dadka kale in ay noqdaan kuwo ka qaybgalaya arrintan dumarka Soomaalida oo waddanka horumarkiisa ay ka qayb qaadan inay noqono dumarkii caruurta iyo dhalinyaraduba. Aad iyo aad baan mahadsan. Michael Levan baan hadda u yeeraya. Aad iyo aad baan mahadsantihiin dadka meesha jooga. Waxyaala kooban sheegi doona. Qurbajoogtiina waxaan rabaa inaad sii wadaan hawsha aad Soomaalida ku jirtaan, inaad sii wadataan hawshan aad ku jirtaan. Inaad isku haystaan oo tusaale aad u noqotaan dadka kale qurbajoogta ah, inaad tustaan dadka waxa la qaban karo. Dadkii hore ee qurbajoogta ahaa meena si fiican ula soconin waxa ka dhacaya waddankii, laakiin muhiim weeye inaad u aragto Soomaaliya se maanta tahay, aad u arkin Soomaaliya 20 sano se kahoreysay ahayd maanta se aad u aragto oo xaggaas aad halkaa waxqabadka ay kasii wado. Waddanka Soomaaliya dhexdeeda inaad xiriir fiican oo toos la yeesha waa aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxa anaka wadamada kala duwan ee adduunka caalamka waxaan u baahanahay ninka inaad noqotaan kuwa isku xiri lahaa dalka Soomaaliya iyo dibaddaba wadamada kala duwan, inaad aad iyo aad muhiim inaad waxaan aad iyo aad dayaan la hadalnaa howlahaasoo dhan dadka naga caawiyey baa tihiin. Qurbajoogta aad iyo aad bay hawshaas uga qayb qaadatay. Dumarkii iyo dhalinyaradu aad bay hadda sidii hore uga fiican tahay siyaasadda Soomaaliya doon baa ku jira, laakiin wax kasii badan baa la rabaa. Muqdisho mayorka Muqdisho hadda waxaad arki kartaa inuu dumar badan doortay, energy cusub oo maaragtay iyo waxqabad cusub oo dhaqdhaqaaq badan leh baa Soomaaliya hadda lagu arki karaa. Dadka meesha jooga waxaan rabaa dadka shacabka sidee u sameyn lahaayeen horumar waddanka, laakiin sidaan iskugu dayi lahaayeen
sida wax u qaban lahaayeen inay cabinet ku isku dayaan sida dadka qurbajoogta ee dhalinyarada iyo shacabka siins kaleba u qaban lahaayeen. Waa mahadsantihiin. Susanna Klein baan u yeeraya hadda. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Konferensigan waxyaaha ugu muhiimsan waxaa weeye nabadgelyada waddanka, dadka inay dareemaan nabadgelyo maalin kasta markay suuqa aadayaan, inay waxaynayaan inay taasu ee sheega ugu muhiimsan ay noqoto. Konferensigan sheegiisa ugu muhiimsan ay tahay waxyaala badan oo waxyaalaha Soomaaliya dhibaatada ka jirta waxaa weeye dadka dhibaatada geysta in aan la geynin sharciga oo nala tiigsanin maxkamad. Marka taasuna waa shay aad iyo aad u muhiim ah. Nabadgelyada Soomaaliya inay dumarku ka qayb qaataan. Laba qof ama saddex qof oo kale waan qaadan karaa waqti baan haysto. Jawaahir Daahir baa ladhahaa, hadda korna way sheegtay ururkay ka socoto. Dad baa hadda ka hor yiri dadka qurbajoogta iyo dowladaha kala duwan ee Soomaaliya ku taxaluqa inay muhiim tahay inay u arkaan dadka dumarka Soomaalida inay dadka dumarka Soomaaliya waxay qabteen in aan aqoonsano oon aqoonsi u lahaano. Campaign waxaa jira dhahay 30% dumarka xal la siiyo. Waddanka Soomaaliya waxay ku dhaqdhaqaaqday oo ilaa hadda kusoo gaadhay dumarka Soomaaliya 30% in la siiyo waxaan u arkay inay iska ciyaar tahay oo hawl sidaad u campaign garan kartaa 30% inay kaliya qaataan inaan isku sii dayno inaan waddanka dowladda Soomaaliya wax badan bay horumarisay dumarka Soomaalida inay ka qayb noqotaan siyaasadda Soomaaliya. Dhalinyarada Soomaaliya waxaa weeye kuwana horumarka beri ah. Marka waxaan u baahanahay inaan waxbarashadeedii aqoonteedii waxay qaban lahaayeen aan siino si ay u hantiyaan waddankiis berrito. Kadib marka u horeysa u aqoonsi waxay qabteen, kadibna sii kobci dumarka awooddooda. Waxaan ahay aniga ambassadorka UN Soomaaliya. Qurbajoogta iyo Cabdirashiid waan la kulmay Maraykanka ka yimid. Qurbajoogta Soomaalida ee Maraykanka ka timid waa aad iyo aad bay wala xiriir badan oo waddanka Soomaaliya xurbad wayna wax badan bay ii sheegeen in anigana waan isku dayay inaan dhiirigeliyo inay ku sii wadaan hawsha ay ka wadaan Soomaaliya. Soomaaliya badan baa u ordaysa Minnesota, Boston, meelo badan oo kala duwan waddanka Maraykanka. Soomaalidu wax badan bay ka qabanayaan. Dad badan oo Soomaaliya waxay ku jiraan ciidamada Maraykanka, dad badan oo bahalka ha noqoto booliiska waxay noqota dowladda dadkeena shacabkeena caawinaya
كونول aan dad badan oo Soomaaliyeen way caawinayaan oo Soomaaliya ku jooga oo programme ay isku kala bedelayaan oo waxbarashada iyo aqoon ay isweydaarsanayaan ay leedahay inaan isticmaalno qurbo joogta waddanka Mareykanka inay ka qabtaan oo dadka maaragtay decision sameynaya policy-gooda ku daraan codkooda waa aad iyo aad muhiim u ah qurba joogta session-ka hadda wuu dhammaaday aad iyo aad mahadsantiin waxyaala badan oo aad iyo aad mahadsantiin أحمد سلمة بهذا الخصوص دوينا يا You can see in front of you we're looking at is how the federal government is able to waxaan wada hadalan hadda ay ka hadalan dadka qurba joogta iyo sidaan u horumarin lahayn arrimaha arrin muhiim hadda ay soo baxday lacagaha la diray waddanka lagu celiyey iyo sida muhiimadda u leeyihiin iyo waxay ku ziyaadisaa shaqa abuuridda waxaan keli doonaa wada hadalna waxaan hadda jeclahay inaan soo dhawooyo cabdirashiid xaase marka inuu hadalka ku furo aad baad u mahadsantihiin wax walba uu dhakhtar cali yiri waa waxaan la hadlay kus waxa ku saabsan arrimaha ay sameyn karaan dadka shacabka iyo waxay sameyn kartaan dowladda iyo waxay sameyn karaan qurba joogta ku saabsan qurba joogta waa laga badbaadiyey qurba joogta qurba joogta waxaa fiican inay ku wadamada shacabka waa waxa ugu muhiimsan waa shacabka aan wax ka qaban kara la xisaabtami kara dowladda dhinac walbaba arrimaha soomaaliya marna ma aha meeshaan aan jecelnahay inay ahaadaan aad maasad cabdirashiid
هذا المحامي اللي هي ميكروفون عبد الرحمن. وحانا هاي نتورك اسمه أرمان روينا كهلو سو صدح سو قابلنا يا قرب تشوف تعرفها العقد لا دري ومهم أرمى بدان أو دبتوين كلا كلمان بنجيدا لا بنجيدا لعجها ما قاب كي وكلميان بدباتا أحد بيقول بدان تهاي العقد لا دري سومالي ولا قال سلا المقالين العاها للدرية ودك الوعي اللي وارمها غومي مسانة ودك نولوشيس هرقليني ها مكادايز تدكا غربة شوكتا إني ديران العاها ودولد وإنا كاقب كسا أدونك قاب العاها فانشالك إلا صوت الصنة بس في عمين وقشرين دولت الصومالية وحالي باتد قاري سنة وعدد كيار أو أبقل كده تضعطا وحان ربائنا الموتية شعبك إنو خرمرو وأنا يجو إسحل قابان وأنا يجو الشعب إسحل قامي يوم بهار مكينا ها وأنا وأنا محل شرعي أو ملو بسامينه اما ان جي او ها تام شعب ها تركوا وطنك الوحدة وإنما وحرم إلى الموتشي حرم عن كوضة هذا اللي بدولته دولته وحا هذا مثلا أدوم مع سنتين فرصة مركو الرئيسة أرمى هو هذا وحو هذا إن هاي سنة وزا أرمى دبته يو شعب هنسوي شيء ذلها وأنا مثلا إن تاجرة إن أن هلو حاجة نقالة إن أرمها إن them an opportunity to sit with
dadka Soomaalida dhalinyarada dumarka iyo caruurta dhimanaya ee ku dhimanaya arrimahan abaaraha ee hadda jira in aan si fiican wax uga qabanno oon hawsha ay hayaan amin hawsha ay ku dhex jiraan dhibaatada ay haystaan waa inaan wax ka qabanno si dowladda iyo annaka iyo qurba joogta waxoo dhan inaan isku daraan waxaan kaloo u baahannahay inaan hawsha aan iskugu nimaadno sida waddanka horumarkiisi anagoo laga wada shaqayn lahaa dad badan oo kala duwan inay u baahan yihiin horumarka soomaaliya inay ka qayb galaan dumarka ha noqoto dadka curyaaminta ha noqdaan dadka kale ee kala duwan ee waddan ku nool ha noqdaan ee dhibaatooyin kala duwan iyo meelaha kala duwan ka kala yimid waxaasoo dhan waa muhiim inay ka mid noqdaan dalka soomaaliya iyo horumarka iyo siyaasadda soomaaliya inay ka qayb galaan waxaa muhiim oo kala in aan helno kobcinta sida fikradda dheer wata oonan keliya ka eegin wax yar inuu noqdo ee wax dheer oo sharcintaas aynu noqon keliya dadka ka jawaabaya dhibaato markay dhacdo aynu noqonin le dhibaato laakiin dhibaatadaas sida loogu diyaargaroobi lahaa ama kobcan buuxda oo aqoonteedii waxeedii dhan leh sida loo abuuri lahaa bay muhiim tahay kuwa dadka ka shaqeynaya dhulka ka shaqeynaya ee waddanka jooga inayna noqonin kuwo abuus ka hela kuwa ma aragtay qurba joogta ah oo ay noqoto wax wada shaqeyn buuxda oo kuwa waddanka jooga iyo kuwa dibadda jooga iyo dowladda iyo kuwa kale ee ku jira inay noqoto wada shaqeyn buuxda inaan la wada helno wada shaqeyntaas oo tu muhiim ah waxaana u muhiim ah أجل بل ما سنتين جيرالد ويت بهذا نسوء حالي أجل بل ما سنتين وحان ربعنا لو أريك هذا حديثك كده حياة دقالها صومالي لو دري حوالدها لو دريو iyo horumarka dhaqaale ahaan ee waddanka ka jira dhaqaalahaas in si loo isticmaalo horumar waxaan rabaa inaan horta aqoonsado waxyaalaha waxqabadka inay muhiim tahay xawaaladaha is register gareeyay ama dowladda ku jira iyo bangiyada inay aad iyo aad muhiim yihiin in kobcinta aad iyo aad ay muhiim u tahay ama waxaana muhiim ah in qurba joogto ay la hadal iyo wada shaqeyn ay ka yeeshaan dowladda soomaaliya dowladaha qeybaheeda kala badan iyo qeylaha kala dowladda kala jira inay noqoto wada shaqeyn muhiima inay yeeshaan dowladduna inay noqoto kuwa lagu caawiyo inay noqono qurba joogt kuwa maamula yeela laakiin ay noqoto dowladdu kuwa meeshii ay lacagtii hawshaas ku dhec lahayd ee maamulkeeda la dowladdu noqoto qurba joogtuna ay maalgeliskaas samaysato baa muhiim ah IOM-ka waa kuwa kami IOM-ki World Bank-ki waxoo dhan waa aad bay meelo muhiim ah u hayaan waddanka soomaaliya si lacagtii loogu diri lahaa iyadoo nabadgelya iyo si loogu soo diri lahaa in taasna la fududeeyo oo arintaas hawshaas lax laga qabo dhaqaalaha lacagta xawaalada soo galaysa hoos ahaan markii loo eego dadka maalinkii maalinnabloodkooda ay kasoo saartaan oo meesha waxay ku noolaadaan waxaas ku noolaadaan
haddii kor ahaan loo eegaa wadanka guud ahaan loo ina lacagtaas waxaysa dhaqaale bay dhistaa oo wadanka gudihiisa iyo lacagta oo wadanka gudihiisa ku kala dhexmarata oo businessku iyo shaqooyinkii waxaasoo dhan bay abuurtaa waxay abuurtaa oo kale shaqaale shaqo ka duwan shaqaalaha dowladda oo shaqo oo private ah marka howlahaasoo dhan seban isku daynaa sidaan u sii xoojin lahayn ama u kobcin lahayn hawsha xawaaladda iyadoo aan rabno inaan sharciyo lagu soo saaro dowladdu ay ku ilaalinayso ama ay ku kobcinayso hawrahaas howlaha sidii loogu kobcin lahaa inay dowladdu soo saarto iyo bolosiyo howlaha taarget garanaya inay qurbajoogto abuurto oo caawiso dowladda waa muhiim dowladduna inay arintaas qaadato oo hawshaas iyaga ka timaado aadi aad bay u muhiim tahay waxaan waqtigii baa iga dhammaaday halkaas aan ku waxaynayaa cabdistaar gell oo ka socda xafiiska madaxtooyada baan haddana kusoo dhoweynaynaa aadi aad baad u mahadsantiin dadka meesha iskugu yimid oo dhan waxaan rabaa inaan ka hadlo inaan dowladda soomaaliya fikirka ay ka leedahay iyo dowladdan waxaan ognahay dadka soomaalida oo dhan inay aad iyo aad u caawiso oo dowlad ay dadku ku farxaysan yihiin waan ognahay dowladdu inay dowladdu way og tahay dadka ay shacabka qurbajoogta soomaalida ay la daristay caqabadaha kasoo horjeeda oo dowladdu way la socotaa waxyaalo badan oo sida waxbarasho sida hadday noqoto lacagta soo darideeda inay bangiyadu ay kacag qabeeyeen inay jirto waxaasoo dhan dowladdu way ula socotaa dowladduna way isku dayi doontaa si wax u qabad inay wax ka qabata howlahaas caqabadaha ay haysta qurbajoogta dowladdu waan saad u socota waa dowlad cusub laakiin howlahaas oo dhan waqtigeeda la waxqabad laga samayn doonaa waxyaalaha ay qabato lacagta xawaaladaha lagu daray waxyaalaha badan baa kamida ama ha noqoto dhaqaalaha qofka bilaadamka meesha ku nool loo diray ama ha noqoto dhaqaalaha wareegaya ee wadanka dhexdiis ku wareegaya ee kobcinaya meelo kale badan oo soomaaliya horumarkeeda ku shuqule dowladdu in ay qorsho buuxda oo kaga faa'iideysanayaan qurbajoogta ama ha noqoto dhaqaalaheeda ama ha noqoto aqoonteeda in ay dowladdu abuurto iyo sida ugu qurux badan ee dowladdu wax uga qaban karto ee hawshaas waxqabadkeeda lagu yeelan karo waxaan haystaa waqti baan haysana haddana waxaan furaynaa inay dadku dhibtaan fikradahooda marka qof kasta fikradaada adoo soo koobaya dhiibo bil dadka shacabka isheeg diini maxamed baa la dhahaa waxaan u taagana bari dhexda wadanka soomaaliya waa urur ka socdo waxaan isku keenaa kuwa private sectorka iyo NGO-ga non-governmental organizationka inaan caawino dowladda cabdiraxmaan shariif arrin uu ka dhawaajiyey baa jirta dowladda soomaaliya dowlad ma jirin inta ka horeysay dadka shacabka soomaalida iyo ay jiri
Soomaaliya laakiin dawladda maadaama aanay jirin ay dadka shacabka wax qabad isku lahaayeen dadku ma oga sida u socda dawladdu u shaqeyso dadka shacabka fikraddoodu inay muhiim tahay waxaan rabaa inaan waqti UN-ta UK-ga iyo wadamada kale ee wadan dhaqaalaha Soomaaliya siiya wax inay dowladahaas ku xoojiyaan ama ay ku waxayaan dadka Soomaaliya hawsha wax markasta waxay nahayd waxaan calaacal waxayno maadaama aynay jirin wax policy oo dadkan qurbajoogta iyo dadkan shacabka ah inay waxayaan wadanka waxayaan ma sameynayaan maxamed sameynayaan shacabka waxqabadkooda iyo wax cad oo maaragtay si ay hawl waxqabadkooda ay hufnaan u noqoto taasuna ma jirto marka dadka inay waxyaalo badan markii ay policy wadanka dawladdu waxaynayaan isku day inaad yareyso inay dawladuhu isku dayaan in ay inay dawladuhu qabtaan policy markay sameynayaan ama markay hawl cusub soo waxaynayaan in ay la tashi buuxda la sameeyaan bulshada inteeda kale iyo bulshada waxaad waxay u qabanaysaan dawladda ka soconi ama qurbajoog ha noqoto ama kuwa kale non-government inay policy wax ka qabad inay noqoto maadaama aynay jirin wadanka Soomaaliya arrin iyo muxuu ahaa arrin muhiima dawlad jirtay oo dimuqraadi ah maadaama aynay jiri jirin intaynan go-aan gaarin ama aanan soo sameyn in ay la hadlaan oo ay maaragtay shirar la qabtaan hal shir keliya ma inay proper dad badan oo dadka si fiican ula hadlaan oo si maaragtay si weyn oo muhiima loo wada hadlo waad mahadsan aad iyo aad baad mahadsan tahay waxaan ahay ku-xigeenka ambassadorka Soomaaliya Soomaali Norway waa aad iyo aad bay Soomaali politika ha noqoto prime ministerka ra-iisul wasaaraha iyo baalkii ku hadla ayaga baarlamaanka labadu waxay ka yimaadeen wadanka Norway dowladda Soomaaliya maxay qaban kartaa annagu se Norway ahaan maxaan qaban karnaa si aan iskugu helno maaragtay arrin laga wada shaqeeyo oo maaragtay leh sharcigaas oo maaragtay labada dowladoodba ay arrin ay ka wada shaqeyn karta ay tahay
waxaan taageersanahay shay kasto policy in si fiican loola baarandago oo loola qorsheeyo oo loola dhiraandhiriyo dadka shacabka Soomaalida ee qurba joogta iyo dadka ku hawlan horumarka Soomaaliya intaanan policy iyo law laga dhigin ama sharci laga dhigin ba. Si aan ugu wada shaqeyno maaragtay arin kala dambeyn iyo maaragtay qurux iyo maaragtay leh arintaas aan uga shaqeyno waxay u baahan tahay wada shaqeyn guud oo inaka dowladaha kala duwan iyo dhinacyada kala duwan ee ku xaalan arinta horumarka Soomaaliya inay tahay. Iyo xirfadda in aan gudboono waxaan haysanaa injineero badan oo petroleum ka shaqeeya oil and gaska Soomaaliya waxaan u gudbin karnaa xifrad iyo aqoon oo dadka Soomaaliya marka structure-ka noocaas ama arrinta noocaas ee dhisan hadii la helo si ay waxay wada shaqeyn kartaa waddanka Norway iyo waddanka Soomaaliya hawshaas horumar bay keeni kartaa oo dhaqaalaha Soomaaliyana wax muhiim u noqoto. Aadam Matan baan kusoo dhaweynayaa oo anti-tribalism movement ka socda. Marka hore waxaan rabaa inaan aad iyo aad muhiim u saaro dadka waddanka Ingiriiska arintan ay waxayeen saddexda conference ka Somali British aanu ah aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waddankayga oo hawshan qaada inay hawsha Soomaaliya ay horumarkeeda ay waddankan aanu dhashay ay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay aad iyo aad baan arintan igu muhiim tahay. Wadamada Ingiriiska bangiyadooda ugu waaweyn waxay close gareen account-yada ay ku lahaayeen xawaaladaha Soomaalida marka dhibaato u keentay xawaaladihii inay lacag diraan oo waddanka u diraan xawaalad. Waxaan dowladda iyo wadamada kala duwan ee ku xawlan arrinta Soomaaliya in aan ka helno arrin shooda shaqeyn leh oo iyadoo ah arrin safe ah oo lacagta ay noqon lacag kashaan la isku daba marsanayo marka arrintaas sidaan ugu wada shaqeyn lahayn iyo arrintaha wada hadalkeeda iyo dowladda iyadoo arrintaasu aan noqonin dadkeena in la dhibaatay oo lacagtooda meel loo geeyay aan lahayn at the same time na aan lahayn dadkii arrin wada shaqeyntaas u leh inaan ka wada hadalno baad mudda aad muhiim ah. Waad mahadsan tahay dadkiina meesha joogaan Cabdikariim Jaamac baan City University Muqdisho aan ka yimid socdaa. Waxaan rabaa laba wax inaan ka hadalo. Dhalinyarada dad badan baa ka hadlay iyo dhalinyarada shaqaale la-aanta haysata dad badan baa ka hadlay arrintaas oo ka dhawaajiyay. Taasuna waxay ku kaliftay inay dhalinyaradaasu inay noqoto dad aan fiicnayn inay raacaan ama ay waddankii ka soo baxaan oo si maaragtay sharciyan aan waddanka uga soo bixin dhibaatooyin waddada kula darsan markay waddanka baxayaan. Marka in la helo xirfad barid dadka dhalinyarada oo waddanka kaga shaqeystaan dhinacyo badan oo xirfadahaas in laga caawiyo u baahanna ay jirtaa. City University waxaan leenahay arrimaha ku shuqula badaha oo waddanka waa jaamacadda kaliya arrinta leh. Waxaan isku darnay inaan waddanka banaankiisa aan kasoo keensano macalimiin iyo dad maaragtay xirfadaas badaha iyo hawlahaas ku takhasusay leh. Waxaan ardaynada u train gareynaa inay qaadaan heer ilaa master ay jaamacadda ka qaataan.
waxaan olto beeraha iyo hawlaha beeraha waxaan haysanaa inaan xirfada aan dadka ugu tirayn gareyno dadka dadku ka hawlan hawsha Soomaaliya waxa fiican lahayd inay naga caawiyaan inay hawlaha ay waxas aan si ay u abuurto aan wada xidid dhaqaale ama arintaas hormar Soomaaliya hormar uga sameysto waad mahadsantiin subax wanaagsan waxaan ururka waxaan ka socdaa in garoway Puntland ka socdaa waxaana ahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ururka waxaan rabaa inaan dhowr wax inaan ka sheego qurba joogta iyo dadka shacabka Soomaalida in hawl dadka Soomaalida qurba joogta kaliya inaan hawshan kaliya kaga hadlin ee dadka Soomaaliya jooga lafteeda arrinta muhiimka ay sameeyeen in aan xusno oo hawshaas arrin aan muhiim ah noqoto laakiin because dadka hawshoodi inay qabtaan kadibna ay u soo gudbiyaan dadka qurba joogta ahaa online ahaan ama platformada kala duwan ay u soo baxayaan waa muhiim inaan arrintaas xusno waxyaalo badan waa laga hadlay inay qurba joogtu ay Soomaaliya ka qabanayso inayna taasu qurba joogtaasu inay noqon kaliya oo qurba joogta dibadaha ka yimid wadamada Yurubta iyo Maraykanka ayna ahayn kaliya laakiin ay tahay qurba joogta joogta Afrika meelaheeda kala duwan inaan taa lafteeda xusnaa muhiim ah waxaan ma rabo inaan ku noqdo waxa already waxa la dhahay waxyaalaha aan laga hadlin baan rabaa inaan ka hadlaa waxaan ku raacsanahay nin ka yimid Norway inaan qurba joogta iyo kuwa dalka jooga dowladda inay si fiican u wada shaqeeyaan iyagoo ishaysta inaynu noqonin isgarab orod iyo iska soo horjeed aynu noqonin ee wada shaqeyn iyo wada hawsha wada qabad ay noqoto oo wax markasta ku celcelin oo si fiican loo qabta ay noqoto ee mar wax ee markasta maarata wax isdagaalaya oo maarata kasoo horjeeda inay noqonin taasuna waxay abuuri kartaa sawir aad u qurux badan taana waa wax la sii xoojin karo waad mahadsantaa عبد الرشيد احمد سيتي اوف مينيابوليس بانك السعداء وحاو اوو مهم سان قرب تشوكت حديد كيدو ان النقطو ان حاول قبر حاول ان اللقبعيو حاول قبض كا لنعيادة كلا بددلان دولادة ايو حافيسيدة كلا دوان دولادة صدح واحد بانك هاللايا dhinaca dawladdu waxa looga baahan yahay dawladda Soomaaliya inay la timaado waxyaalo u kala muhiimsan muhiimka xirfadaha ugu muhiimsan Soomaaliya dawladda inay la timaado xirfada
لكن دولد إن لا تما دو حرفت أوبا هانتا أغم همسان طلبات إن أن هلنو وذا هذا المهم أو تذكر الصومالي ذا يشعب كصومالي ذا حي وحنا أدم مهم سنة إنك الصومالي أتاعن أدي أدبو UN أمبassador كأوسو أتاعن أدي أدبو ودا الصومالي ذا سكودة إنه لحريرة أو هوشاس تشعب كصومالي ذا حي تذكر شعب كص قرب شوكت الصومالي ذا مالها كلا مالها كلا كلا شو إن النقطان هو كقيب قاتا أبوردة أما and policy aburidi si maarata hormarka and ko kale wadamada kala duwan inay hawsha qabato saddexdan waxa hadaan si fiican u qabano dawladdu oo maarata arintida xageeda kasoo waxaysa and to adaysata dadkii Soomaalida oo la tashado iyo dawladdi kale oo caawinta arintaa sameeyay hadaan saddexda helno arin adi muhiim u noqon doonta oo kala shaqeyn karno dawladda Soomaaliya adi badan haasteen deeq afrikaan hadal ku soo dhaweynaya assalaamu alaykum nuxalahay maamulaha fursad fund waxaan rabaa inaan arko in dawladdu ay qaadato talaabo inay noqoto talaabo qaadato sida ay u soo dhaweyn lahayd ama uga qayb gelin lahayd horumarka qurba joogta iyo shacabka Soomaalida hal waxaan rabaa xagga business inay abuuraan dad doona Soomaaliya inay weydiisas inay business rabaan abuuraan and business in la qoro ama aad dawladda aad ka duwan geliso waqti bay qaadataa marka taas waxa u baahan tahay in la soo yareeyo si ay dadka qurba joogta Soomaalida ay ugu fududaato in ay ka bilaabaan business cusub wadanka Soomaaliya taasuna waxa abuuran karta dawlad baalke jawaahir intan dawladda u gudbin and dawladda Soomaalida federaalka ah waxaan aad ugu mahadcelinayaa inay ka qayb ka dhigatay inay dadka Soomaalida la xiriirno yeelato ee qurba joogta ah kuwa wadanka UK jooga ama wadamada kale jooga ee wadamada qurba joogta wadanka qurba joogta Soomaalida aad iyo aad waxay ugu baahan yihiin ama aad iyo aad baahi qabaan inay wadanka Soomaaliya sida wax ugu caalin lahayn wadankooda u kobcin lahayn bay aad uga rabaan dawladda sida ay waxyaalaha kobcinta muhiim ay u leedahay dad badan oo Soomaalida aad bay u rabaan in dawladda Soomaaliya ay qabato hawl qurba joogta laakiin maadaama waxyaalo badan oo caqabada ay ka jiraan arintaas marka taas aad u muhiimsan la in dawladdu wax ka qabato Yasima rais wasaaraha xigeen ka dhameyn doona laakiin hal wax baan rabaa inaan ka waxaya oo ku saabsan qaxoontiga iyo dawladdu waxay haysataa qorsho u degsan oo ku degsan sida qurba joogta wadankooda maalgelis iyo hawlaha ay ugu muhiimsan yahay wasiirka qorsheynta arrintaas ku dhex jira oo hawshaas ku mashquulsan yahay waxaan rabaa inaan ni sheego
waxaan aadi dawladdu soo ay umuujisay muhiimadda ay leedahay qurba joogto inay ay waddanka wax ka qabtaan ama si ay waqti energiga ugu hayaan. Qurbajoogta dowladdana waxay rabtaa inay hawsha bilowdo dowladdi kale ay dhameyso oo qurbajoogta hawshaas ku dhawaan dhameeyaan. Waxaan u baahanahay kale inaan maal galsano dhalinyarada Soomaaliya ee Soomaaliya jooga af markay ka baxaan jaamacadaha ama waxbarashada iyaga ugu daran dadka qaxoonti noqon kara marka walibana waxyaalo wadooyin aad iyo aad u khatar ah bay gelayaan oo naftooda iyo noloshooda khatar gelinaysa. Waxaan ku soo gabagabeynayaa dad ururada shacabka waa waxa ugu muhiimsan ururada shacabka haddayna lahayn iyo dowladihii kumeelgaarka haddayna lahayn iyo ururada shacabka maanta meeshaan taagannahay maynan taagnaadeen. Taasina waxaan rabnaa ururada shacabka iyo dowladda wada shaqayntooda inaan wadaan. Dowladduna waxay aad iyo aad muhiim u saartaa oona xusaysaa muhiimadda ay ururada shacabka ee Soomaalida ay leedahay. Waad mahadsantiin. Waxaan ku soo dhaweynaynaa ra-iisul wasaaraha. Waxaan maqalnay waxyaalo aad iyo aad u muhiimsan oo sida ay qurbajoogtu ugu muhiimtaata horumarka Soomaalida dhinacyada badan ee dhibaatooyinka jira Soomaaliya. Waxyaalaha aan aad iyo aad u muhiimsan fikradahan sidii loogu bedeli lahaa waxqabad dhab ah oo dhulkii waddanka wax ka qabta sidii ugu bedeli lahayn fikradahan fiican baa hadda ka wada hadlayna. Sida waa laga wada hadlay sida waxbarashada iyo aqoonta loogu gudbin lahaa iyo xirfadaha kala duwan dalka Soomaaliya iyo muhiimka ay leedahay waxaan ugu yeerayna dad badan oo hadli doona. Waxaan rabaa waqtigiin inaad ku ekaataan. Waxaan rabaa inaad ka hadlaan fikradaha sidii loogu bedeli lahaa shay waxqabad ah. Dr. Yuusuf Cumar oo dhinaca midigiga fadhiyaan hadda kusoo dhaweynaya. Waxaan nigu soo dhaweynaya salaanta salaam wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waddanka Soomaaliya lagu yaqaan waxaan rabaa inaan nila sheegkaro qurba joogta waxaa laga dhuunsada isfahanka qurba joogta iyo muhiimka xiriirka ay leeyihiin. And the best way to respond to the root cause of
waxyaalaha ugu hoos waxyaalaha eeg waxyaalaha ugu muhiimsan waxbarashada caafimaadka waxyaalaha caafimaadka waxbarashada ah waxyaalaha ugu muhiimsan ah iyo nabadgelyada Soomaalida. Waxyaalaha ugu muhiimsan waxa weeye in dadka Soomaalida ay xoog awood wado arintan inay noqoto dadka Soomaaliya jooga ee Soomaalida ah. Waxa aad iyo aad looga muujiyay dumarka iyo dhalinyarada hawshu wax qabadkooda. Waxa ugu muhiimsan oo kale dadka u baahan caawimaad gooni ah in ay iyaga laftooda arintooda la inaan halkan ka xusaan rabaa. Waxaan rabaa inaan kusoo wax UK to Somalia ambassador ki inaan ku soo dhaweeyo arrin waddanka Soomaaliya ee isku soo dhaweyn noqoto ee suuxanaysto ee noqoto. Aad iyo aad baan madaxweynaha Soomaaliya inaan soo dhaweeyo farmaajo. صباح وناكسن أعداد بلو مع سنتا مدحونا وحنكو مدحونا وكو سوى دوين دوين أمر كان أعرف شركة لما ينو أعرنت فاتن أعدم بكو سوى دوين إنا صباح وناكسن قف كستا وحن هالكن كغاها اللينا aad aad baan u mahadsantahay madaxweynaha ra'iisul wasaaraha ku xigeenka. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo sideen baan u wada shaqeyn doonaa ururada shacabka, dowladda, qorbajoogta, dowladaha kale ee kugu hawlsan Soomaaliya horumarkeeda. Qorbajoogta waxyaalo badan bay sameynaysaa waxba aqoonta Soomaaliya waxbarasho badan baan leenahay iyo aqoon waxbarasho kuwa Soomaali badan oo aqoon leh oo dadka Soomaaliya meelaha Soomaaliya ka yimid taasuna inaan mid ilowna uma baahnaa oo aad iyo aad arrin u xusno u baahna weeye. Waxaan u baahanahay dib heshiisiin Soomaaliya wada hadashin. Waxaan u baahanahay wada hadashiisaas inuu ka dhaco Soomaaliya gudaheeda uuna ka dhacin Soomaalida dibadeeda maadaama ay dadka ay dhibaatada dhabta u taabanayso dadka Soomaalida ee Soomaaliya jooga ay tahay. Waan waxbaan ka bedeli karnaa conference hadaan taa iskuu nimid kaliyada oo hadhowna ka tagno oo meesha kaga tagno waxay u baahanahay wax inaan daba raacno oo si fiican u waxaysano. Aad iyo aad badan u mahadsantihiin Geeta Banditis Philips baan hadda ugu yeeraya. Aad iyo aad badan u mahadsantahay madaxweyne farmaajo, dadka kale ee meesha jooga ee aadka u muhiimka ah. Waxaan leeyahay saddex wax baan rabaa inaan halkan ka sheego oo muhiima oo dadka NGO-ga ay sameyn karaan. Waxa koowaad,
waxaan rabnaa inaan dawladda federaalka government ga la shaqeyno talabaad waxaan rabnaa inaan kash dadka ururada ka jira wadanka Soomaaliya in la caawiyo inay noqdaan kuwa naga la shaqeyn leh dadka wadanka Soomaaliya horumarkiisa Soomaalida nala shaqeysa inay noqdaan kuwa iyagu qaata mas-uuliyadda dadka Soomaaliya waxaan rabnaa inaan iyaga wada shaqeyn gooni ay naga wada dhaxayso tawu dhameysan rabo inaan ni sheego waxa weeye Somali Advocate Group waxaa jira waxyaala badan sida abaaraha ka hortageeda howlahaas oo dhan waan sameynay badan in Soomaaliya marka waa wax nalagala xiriiri karo oon hawshaas aan muddo qabanayna Amaasantiin waxaan hadal u gudbinayaa Michael Keaton baan hadlaya harab inaan kugu soo dhaweeyo waxaad tusaale u tahay madaxweyne farmaajo dadka qof qurba joog ah ururada bulshada ee kasoo shaqeeyay iyo ummadda ururada bulshada si wax uga qaban karto ama dhaqaalaha noqoto ama horumar bulshadeed ha noqoto waxaa koobaad ee meeshan caanta kasoo baxaya waxa weeye wax dhisan oo maaragtay tababarshan oo si fiican loo qorsheeyey inay tahay inay muhiim tahay oo qof kasta wax iska qabadkiisu dhinac kasta ayna ka imaan inay wax qabad dhisan u yahay arrinta qorsheysan ee la sheegay ma dhinaca haday noqon lahayd sida policy government ya haday noqon lahayd wada hadal shiinta dadka haday noqon lahayd waxyaalo badan aad iyo aad baan u faraxsanahay inaan halkan wax badan baa kasoo bixi doono oon rabno inaan sameyno marka dawladduna in la qabto qurba joogta si fiican in loo isticmaalo si ay horumarka Soomaaliya u waxays Cabdisataa Gilan kusoo dhaweynayaad waad mahadsantihiin waxaan arrimo aada muhiima halkan waxyaalaha halkan laga sheego dhan waxaan isku dayaynaa inaan tabadgelin ka sameyno dowladda Soomaaliya waxay rabtaa inay aragto qurba joogta inay maalgelis sameyso oo wadanka ku sameeyaan waxbarasho iyo aqoon iyo xirfado inay wadankaasi loogu gudbin lahaa
iyagoo raacaya sida dowladdu u dejisay ee u qorshaysay. Maanta waxaana rabnaa inaan soomaali dadka qurba joogta aan aragno iyagoo u dagaalamaya ama maaragtay u hormaraya in horumarinta dadka shacabka soomaaliga iyo waxa u muhiimsan dadka shacabka soomaalida. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaan hadlay dad badan, wadahadal, aqoon, waxyaalo badan oo qodobo badan oo laga hadlay baa jira si loogu bedelo waxqabad muhiima. Waxaan rabaa inaan gudbiyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya. Aad baan u mahadsantahay. Aad baan u wada mahadcelinaya dadko dhan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan kugu soo dhawaayo ururada bulshada iyo dhalinyarada, iyo waxaan haysan maanta waxaan qaban waa wada kulan aad iyo aad u fiican oo qurux badan baan kuwensh ku yaalnay. In la kobciyo is-aaminitaanka xubnahan kala duwan ee dowladda kala shaqeynaysa, tusida dumarka ee hawshooda, dumarka ay ka qayb galaan dumarka inay ka qayb galaan siyaasadda Soomaaliya iyo horumarka iyo kobcinta Soomaaliya. Dad dhalinyarada Soomaaliya inayna ahayn kuwa beri maamulka haya ee ma noqdaan ay yihiin walaga hadlay maanta maamulka. Wadahadalkanu mid wuxuu noqday miragdhal leh. Waxaa kasoo baxay inay noqoto qurbajoogto inay maalgelis noqoto, qurbajoogto ay noqoto kuwo aqoontooda iyo xirfadooda u gudbiya Soomaaliya. Sideed Febraayo la doortay, kadibna wuxuu doortay ra-iisul wasaare, kadibna ra-iisul wasaaraha wuxuu doortay wasiirooyin kala badan iyo arrimahan aadka u muhiimka ee lasoo dhaa. Haddana waxaan kusoo dhaweynaa madaxweynuhu inuu soo gebagabay shirka. Aad iyo aad baa umahadsantahay ra-iisul wasaare ku-xigeen. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan halkan noqdo. Ururada bulshada iyo shacabka Soomaalida ee kala duwan ee halkan jooga, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa kuwa qolada dadka soo abaabulay arintan iyo ururka bulshada Soomaalida. Dowladdu waxay aad u aqoonsantaa xusaysaa qurbajoogta howlaha ay ka hayaan waddanka Soomaaliya iyo horumarka ay ka wadaan Soomaaliya. Waxay keenaan aqoon, waxay keenaan dhaqaalo, waxay keenaan waxyaalo aad iyo aad dowladdu ugu baahan tahay. Waxaan aad iyo aad waxaan rabaa inaan halkan ka sheego, waxaana ka shaqeyn doonaa inay waxayaan Soomaali urur Soomaali qurba joogta ah. Waxaan rabnaa oo kale sheegna inaan sheego inaan xusno dadka Soomaalida ururada bulshada ee rayidka howlaha qabteen, inaan xusno kuwa qurba joogta, inaan xusno waxaan rabaa inaan sheego maanta waxaan la hadlayaa dadka Soomaalida community-ga London, dadka qurba joogta oo dhan iyo ururada bulshada oo dhan inaan keentaan. Waa aad iyo aad baad umahadsantihiin.
And thank you, ladies and gentlemen, for a brilliant start to the conference. Sorry, ladies and gentlemen, we'll just say a few words in closing, so if we could just settle down just for a couple more minutes. So if you can just ask for your attention for just a few seconds. Before I close, I'd just like to invite Mr. Mohammed Ali Farah, who is representing particularly the handicapped, and we haven't heard much about that today, to say a few words and then we'll close up. Thank you. Hello, everybody. I'm called Mohammed. Halid Mohammed Ali Farah. وحنا هذه أذو فرح سنة إنك خورتي إنك هلا وحنا ربعنا مهد علي ولد إن يو كي سو مرتقى ده إنك سوق أي بقال الشركة and waxaan anagu qorug u shaqeynaa urur dadka curyaaminta waxa isku dayay inay kobciyaan curyaanimada in Soomaali sida wadamada Afrika oo kale badan waxyaalaha caqabado badan ba haysta waxay dadka inay noqdaan dadka baxsan shacabka iyo ummada Soomaalida aan waxyaalo badan ama han noqoto dhaqan ahaan ama noqoto siyaasad ahaan waa dad ka baxsan bay noqdeen oo shirka iyo hawlaha loo hayo iyo meelaha go'aamada lagu gaaray aan ka mid ahayn waxaan rabaa inaan codsado aan dadka inaad ku dartaan shirka qayb ka mid ah dadka curyaaminta 115 Soomaali oo dad curyaamina oo number badan aad weyn weey waxaan u baahanahay inaan arintaas eegno oo si fiican aan ka qayb galno meel kasto oo isku yimaado oo bulshada ay rayidka isku yimaataan هذه أدوان مهسنة وحيالة بدن مهم بعد وحيالة مهم بعد كسوة بحي رأي مهم على غيري اما انت waxaan haysanaa qurbo joog aad iyo aad u firfircoon iyo urur bulshad badan oo fiican oo ururada yarayidka sida ururada yarayidka ah lama waxa hawl qabadkooda wax وح سير لو اي كرما و اد بمهم ممتع
sida dumarka muhiimka hawsha ka ciyaarayaan aad iyo aad bay muhiim u tahay inay ku siyaasadda inay isbeddelka Soomaalida ay yihiin dumarka inaan la shaqeyno qurba joogto muhiimka ay leedahay inay isbeddelkaasu aan u wahayno meel uu ka dhici karo isbeddelkaasu iyo qurba joogta iyo ururada rayidka ah inaan ka qaadno caqabadaha hartaagan ururada ururada rayidka ah iyo qurba joogta iyo kuwa aan dowliga ahayn inaan isku raacno hadhow baan ka wada hadli doonaa sidii waddanka lagu horumarin lahaa horumarka waddanka iyo wada xiriirka aan lahaa aad iyo aad ba umahadsantihiin aad iyo aad ba umahadsantihiin waxyaala badan oo muhiima ka qaadan doonaa aad iyo aad ba umahadsantihiin.